الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمر الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنت أسكدب مضحضة مضشة كسمال حبناها شرفت له دلني رضا قبلها يولش سجوجرة حبناها كلا أرضا الصومالية دل كان يواندا dhamaantiin waan idin mahadcelinaynaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad runtii tihiin dad dhalinyaro ah waxbaranaya, qaar waxbarteen, aqoon leh, aragti leh, oo runtii sharfan oo ku sharfan soomaalinimada iyo magaca ummadooda oo ay u sidaan ee ah inay maamuusaan qof kasta oo haldoor ah, inay soo dhaweeyaan qof kasta oo mas-uul ah oo halkan ugu yimaada, dhexdoodana ay isku xirnaadaan oo ay istaageeraan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waana runtii dhaqanka Soomaalidu in laysa soo dhaweeyo, la is ixtiraamo, la is sooriyeeyo, la isa maaragtay la iskaalmaysto, waa dhaqanka Soomaalida ka mid tah. Waana waxaas waxa laynagu maaragtay aynu asalka u ahayn, laakiin baryadan baa laga yaabaa burburkii ayaa laga yaabaa in dhaqankii laga guuray ama dad ka mid ah dadkeenu way ka xoogaa maaragtay way ka yara guureen, laakiin asalkeennu iyo dadnimadeennu halkaas ayay ku jirtaa. Waana sida hadda anahay. Runtii aad iyo aadan mar kale idin leeyahay mahadsanidiin, ilaahay idin sharfo, waadna sharafteen. Runtii waxaa ii muuqda mustaqbal, waxaa ii muuqda mustaqbal ifaya oo dalkeenu leeyahay, maadaama uu haysto dadkan dhalinyarada ah iyo kuwo badan oo la mid a uu haysto. Ciid kasta iyo dhul kasta waxaa loo dhalaa dad, waxaa loo dhalaa caruur. Caruurtaas ayaa waxay noqdaan dhalinyaro, dhalinyaradaas ayaa waxay noqdaan hogaamiyaal dhan kasta oo bulshada ah. Kuwaas ayaa noqda waalid. Haddii marka kuwaasi ay xoogaa habaca ku jiro, dalkaas habac baa ku jira. Haddii kuwaasi dad macno leeyihiin, wax garanaya yihiin, midaysan yihiin, iskaalmaysanay yihiinna, waddankaas waa horumaraya, waana hagaagaya. Runtii waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo is-abaabulkan xoogga badan, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo isla socodkaas, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigelino inaad tihiin dad midaysan, dad leh mustaqbal wanaagsan, dad haldoor ah, dad ka fog qabyaalad. Inagoo garanayna qabyaaladu halka ay ina dhigtay, qabyaaladu waa xanuun, waa cudur, waa kansar haya dadkeenna, wuxuuna ku dhacaa inta xun. Qabyaaladu waa xanuunkaas, cudurkaas ku dhaca inta xun, xanuunkaas laakiin waa la kala qaadaa. In kale oo wanaagsan baa la qaadsiin karaa. Xanuunkaasi waa xanuun la kala qaado. Waxaan runtii aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaalinimo isku dooratay oo aan qabiil isku dooran, iskula socon. Waxaan rabaa inaad ku dhiirigeliyo inaad ka fogaataan qabyaalad, inaad ka fogaataan in la kala garto reer ama qabiil iyo qabyaalad, in si fiican loo kala dhuuxo. Marka qabyaaladu ay tahay waxa caqiidada ku ah, waxa ku qaadaya, waxaad la shucuuroonayso, shucuur la dareemayso, waxaad ku dagaalgelaysid, waxaad ku ficiltamaysid, waxaad qof ugu helinaysid, middaas waa qabyaaladu. Laakiin in hebel hebel in lagu yiraahdo maaha qabyaaladu. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinka dhiirigeliyo oo aan mar kale ku celiyo qabyaaladu xanuunkaas waaye. Dalkeenna meel fog iyo meel xun ayay dhigtay. Dad isku mid a, isku wada mida baan nahay. Ma aha inuu qof noqon karo caddiin maariin, laakiin dhammaanteen dadkaa dhuudhuuban, sanka dhuudhuuban, yaa
iyagu ataa dadkooda burbur waa yaryahay ya dad laisku soo soocayo wax yaro xir qofka xoogaa inay maaragtay kala bedelnaadaan ama kanna waa cali la yihaha kanna waa yuusuf ma aha kala duwanaanshu laakiin dadka isku midka a waa nahay dadkaa waxaan nahay isku dhaqanka ah bukooraddaas iyo waxaa la wataa oo sabra ay wato iyo cumaamadda iyo shaalka iyo koofiyaddaas iyo dhaqanka kale dee markaa la qeexayo dadkaas waxaan nahay isku hab ula macaamula ummadaha iyo dadowga iyo shakhsiyaadka dadka waxaan nahay isku diinta ah gabdhaha xijaaban wiilasha asturan marka waxaan nahay dadkaas isku afka ah qof kale afgaranka waaye ma jiro qof la odhanayo hebel inta nin kale dhegta u dhaweeyo ii turjun hebel muxuu leeyahay waa ree hebel ma jiro macnaheedu waxaa waaye hal qabiil baan nahay soomaali la yidhaha laakiin haddaan qoysas sida basasha qolof yar tuurno mid kale soo qaadno qolof kale mid kale cadaa soo boodaya qolof kale waa dhammaana marka dambe meel kuma istaagaysid markaad aad reere aadid meel kuma istaagayso waa la hubaa meel aada isku yar celinaysa waa laguu soo gelay qolof kale aad marka aad banaanka geyn waa sii soconaysaa waa sii soconaysaa aday ku imanaysaa marka keliga waa cidla istaagaya alwuxdatu hiya alquwa waxaa waaye haddii laakiin hal basal saa isku ahaato qofkaad ku dhufato waa xanuujinaysaa ya marka innagu waxaan nahay halkaa dad ee halkaa nooca laakiin haddii innaa wajadna aabaan aan idhaahno oo aan idhaahno maaragtay geeli layska qaadi jiray iyo xoolii layska dhici jiray aan ku noqonno oo casruljaahili aan aadno oo caqliyaddu shaqaynin oo wax la baranaya shaqaynin oo xadaaraddu iyo albaxnimada aynu adduunka ku arkayna shaqaynin waa laynoo yaabaa dadyo waxay rabaan dalkeenna inay qaataan quruxda badan bilicda san badaha kala duwan leh webiyada kala duwan leh cimiladaad aragteen leh ayay rabaan laakiin hadday arkayaan dhallinyaro midaysan usoo jeeda wax wanaagsan ka qoraya wax wanaagsan ka dhahaya wax wanaagsan la raba u ducaynaya kala dambaynaya waa lagaa baqayaa hubanti waay wallaahi waa lagaa baqayaa markaad midaysan tahay laguguma dhaco laakiin haddii la arko meel saa u wanaagsan oo soomaaliya la yidhaahdo oo dadkeedu iska hurdaan mid kasta wuu haminayaa haba dheeraato wuxuu isleeyahay konton sano lixdan sano boqol sano kadib armaa heshaa waddankan marka waxaan u baahannahay inaan fikirro waxaan u baahannahay dalkeennu sidaan halkan waxuga baranayno oo halkan loo joogo oo halkan aragteen dadyow kala duwan ugu soo dalxiistagayaan waxaan u baahannahay dalkeenna in loo soo dalxiistago waxaynu u baahannahay dalkeenna in waxbarasho loo soo aado waxaan u baahannahay dalkeenna in nabad laga soo doonto oo nabad loo soo aado waxaan u baahannahay dalkeenna iyo dowladdeenna in gacan la weydiisto baynu u baahannahay inaynu gaarno oo markaad marayso suuqa ama waddan kale lagu arko leeyah oo waa soomaali lagugu soo ordayo leeya waddankaaga hal mar ma soo arki karaa soomaaliya waan daawaday meel fiican waa soo tegi karaa in lagu yiraha u baahan tahay laakiin haddii la leeyahay oo soomaaliya amuu ninka qof kale yahay soomaaliya qofkan ka yimid oo xoogaa maaragtay meesha lagu gelinayo waa wax laga murugoonayo innaga rajaynu haysanaa iftiimayso dowladnimo ah waxaynu haysanaa rajo aynu ka soo baxayno godkii dheeraa godkii aynu galay 1991 ee ah dowlad burburkii ee ahaa nin kasta inuu qori qaatay ee ahayd inaan la kala roonaan oo mid kasta wiilashii oo islahaa isku reer baa tihiin wixii iyadoo marka horeba hal reer ahayd oo habaryar inaabti walaal laisu wadaya intuu meel ku urursaday uu qori u qaybiyey uu yidhi reeba la dirira oo markay isku soo marteen yaa allow yaa ogaada kuwaas ma seexdaan inta ka noolay habeenkii wixii baa soo hor istaagaya dadkay isku laayeen dhibaatadii yaa aakharina xisaab baa taalla innaga waxaan u baahannahay inaynu waxaas wax ka baranno maanta iftiinkan haysanno waddankeennu siduu usoo hagaagayo inaynu halkaa aynu kusii dhiiranno oo aynu ka shaqayno 5 sano 6 sano 7 sano gudahood
dalkeen wax aan ka shakeynno soo ku noqon laha waana noqonaya insha Allah waa noqonaya ilaahay wuxuu yiri inna ma'al usri yusra qol iskaga waareysa dhibaato waa maya ya wadan gooni iskaga waarmay dhibaatada laakiin idna wax aansan gacmaheeda u ka geysan oo iyada isku sameeynin kuma timaado marka rajo aad u weyn baa ino muuqata oo dawladnimo ah oo nabad ah oo Soomaali ilbaxaysa ah isqaadanaysa ah walaalo ah baa ino muuqata wax baranaysa halkan dibada waa laga wada buuxaa jaamacadaha dibada waa la wada aaday dhalinyarada waxba baranaysa waxbarasho loo dareeray qalin baa la wada wataa dadkaasi waxay soo noqonayaan iyagoo macno leh iyagoo wax fahmay iyagoo meel u socda wax higsanaya runtii rajadaasi waa innaga laakiin dadku waxay ka murugoonayaan ama dadka waaweyn ee wadaniyiinta waxay ka murugoonayaan markay arkaan dhalinyaradii oo koox koox loo qaybiyey aragti tii aan sheegay ayna wajidna abaana ahayd loo qaybinayo markaas ay waxay leeyihiin rajadu waa xuntaa laakiin waxaan aaminsanahay adduunyada 200,000 toban 15 200,000 500,000 dadku wixin baa wanaagsanaada waxaasaa wax hagaajiya in badan oo wanaagsan waa nagu jirtaa waddankeenna halkuu hadda joogo aragtida muuqata ee wanaagsan inuu horey uga sii socdo innagana aynu halkaa aynu kasii wadna ayaan rajaynayaa hoggaamiyaasha waa innaga maanta iyo berriba dadka dalkan iska leh waa innaga marka waxaan u baahanahay inaynu gacmaha haysano walaalayaal aad aad u mahadsantihiin waxaan aad iyo aad mar kale idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntiinna ilaahay ha idin sharfo ilaahay quluubta dadkeenna oo dhan meel kastay joogaan ha mideeyo ilaahay dalkeenna wanaag barwaaqo iyo nabad ha ku manaysto ilaahay walaalnimada iyo waxa aan wadaagno ha ina tuso aad iyo aad baad u mahadsantihiin